سلام الله عليكم في نمونا أكسان خيارتنا ملكستو أجوكتان كسو دوادا موقال كنو حندرد دان كسار دونا إسلامر كان كسو دول إستاقي دونا يارت حساب نايدة كوحدة كوبادة عاكتة برشلونة يولي بهردن كي وجرتو سيدي وقول لما يسان لهيد كالين تلاباد هوريال كوودن كاسي سبين سيدو كالي يارتا سي يولي بقلدات كي كرد عاي حدي كا لغو مقا عابا الروخو يولي بقلد كي ساقو غالي يشيكو ينكي قودهان كولان كاسي كرد عاي ديادنا كو عصوب دا فضلا سبسكرايب نوصار سي شار غري برامج كو حتى بقرين اي شركة دا يفونا دا كنتا ازاق اسمت فون اسمي الكستوها جوكتان وحن دلان هاي سو marka la eego nadiga kubada cagta ay markaasii Barcelona waxay iyadu la ciyaareysay kooxda kubada cagta ee Valencia ciyaartu waxay mid adag laakiin haddana waxay ka dhacaysay garoonka kooxda kubada cagta Barcelona ee Montjuïc Olympico markaasii kulankan su'aalo badan ayaa laga keenay bandhigii uu soo bandhigay xidiga lagu magacaabo Ronald Araujo mustawiisa oo loo arkay inuu liito mustawiisa oo isagu aan joogin halkii laga filayay mustawiisa oo ka hooseeya halkii dad badan ay u arkayeen ninkan inuu joogo sida kalmadu macna u leedahay marka aad fiirisid nadiga kubada cagta ee Barcelona way guuleysatay waa sax laakiin waxaan arkaynaa Barcelona hiya qaladaad waliba aan u qalmin markaasii waqti aad arkayso kooxda kubada cagta Valencia in iyagu sagaal xidig ay ku ciyaarayeen ilaa iyo sidee u dagaalameen yaani mashaakil bil jumla ayaa ka muuqda bandhigga Barcelona markaasii taasoo keenay kareysa Xavi hadii uu sidan isagu ahaa xilareedan oo waxa ninka ugu casaanka badnaa markaasi ee toobariyaasha oo uu isagu qaladaad galayay yacni shan kulan oo xiriira oo Xavi macalin waa kooxda kubadda cagta Barcelona xilareedkii la soo dhaafay ma soo helaysid ima casaan toosu buu ku maqan yahay ima jaalayaal buu isagu qaadanayaa yacni ma garan kartid waxa ku dhacay markaad eegtay kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku soo gashay Magan Andre Ter Stegen oo goosha ah ninkii Araujo ahaa iyo waliba Kobarsi lagu daray xidiga markaasi Joao Cancelo Fermin Lopez, Andres Christensen iyo Gundogan ayaa qadka dhexiga ugu watay Emma Ravinia ka laab marka winger ama garabka bidixda afkor Lewandowski iyo waliba Lamine Yamal. Dabcan waqti sabarka uu ka sii dhamaanayo kooxda kubadda cagta Barcelona u shaqdeedu waxa darkeysa energy-ga isagu inuu dib u helayo xilareedkan waxyaabihii marka kooxda la deegay waxa ka mid ahaa in mustawihii xidiga Robert Lewandowski uu isagu liitay sida kalmadu macna u leedahay qaladaad bil jumla isagu galay isla markaana waqti badan oo kooxda ay u baahnayd uusan siin karayn markaa waxaad aragtay Valencia in afar afar laba ay ku soo gashay dabdeeqadii ugu horeeyay kooxda kubadda cagta Barcelona waxa aad arkayse markaa isku dayay sameeyneysay waliba Fermin Lopez ayaa 22 daqiiqo kubad madaxa isagu dhaliyay assist Rafinha ayaa sameeyay markaa laakiin 5 daqiiqo ayaa u dhaxeysay Hugo Duro wiilkii kooxda Malakieska ahaa haddana Valencia ka tirsan kubadii isagu ka dhaliyay markaas dabcan kubadaasi dhalinteedu su'aalo badan baa laga keenay waliba markaas qaladaadkii kulanka ka dhacay nadii kubadii cagta ay markaas iyadu Barcelona waxa haddana markaas lagu helay gool kale taasoo ay ahayd laba gool iyo gool in laga dhigo ciyaarta markaa dabcan xidiga Pepelo goolkii isagu dhaliyay su'aalo badan baa lafsadiisa laga keenaya dabcan qaladaadkaasi bil jumla marka la eego aniga ma garan karayo Araujo waxa ku dhacay Araujo waxa darkeysan qaladaad de kulankii caawa laba marka fursadooda toosa ayuu isagu ku lug lahaa markaasii yaani qaladaad bil jumla oo isagu ka dhacay ayaa jiray oo la weydiinayo koox markaasii laacibkan yaani dadka qaar waxay leeyihiin ninkan maskixiyan ma fadhiyo sababtoo ah nadiga kubadda cagta Bayern iyo nadiga kale Manchester United ayaa la haajoonaya oo raba inay qaataan laacibka wararka qaar waxay tilmaamayaan ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona ay markaasii iyada uga sii dartay kadib fadeexadii kulankii PSG markaasoo isagu mas'uul u ka ahaa ka bixitaanka kooxda kubadda cagta Barcelona koobkii UEFA Champions League waxa soo dhan iyagoo jiray haddana ma sahlana in laacibka daragtid in mustawahaasi liita uu isagu soo bandhigo durba waxaad aragteen qaabkaas isagu markii uu ciyaaray kadib in nadigu uu la dhibaatooday runtii nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona waxaad aragteen fursado bil jumla oo markaas iyadu lagu helay markii iyagu ciyaarta 2-1 ka ahayd laakiin waxa timid Elbrixigaas oo su'aalo badan laga keenay dhamaadkii qaybtii hore waxaa jirtay kooxda kubadda cagta Barcelona in fursad ay u heshay Lamine Yamal golayihii Valencia uu doonay inuu ka dulqaado laakiin wuxuu isagu ku taabtay gacantiisa kubadda isaga oo ku jira halkii ximaayada ama daboolka uu ku haystay yacni diilinta banaankeeda
iyo kubada ku taabtay si natiijada ay u noqoto markaasi casaan toosa waayo qaanuunka ayaa dhigaya goolhayaha hadii gacantiisa uu ku taabto banaanka rigoorada ama 18ka banaankeeda casaan toosa waana sharci kubada cagta markaasi intaa wixii ka dambeeyay kooxda kubada cagta Barcelona waxay isku dayeen inay soo noqoto marka ilaa xidiga lagu magacaabo Lewandowski 2-2 isagu ka dhigay kadibna waxaad aragteen adigu inay soo noqotay gool saddexaad ay dhaliyeen Lewandowski ayaana raacsaday yacni hatrick ayuu isagu dhalinayaa wiilka cajiibka ee Robert Lewandowski dabcan naadigu hadda way badisay oo jadwalka kala horeynta ay u dagaalamaysaa laakiin waxa laga hadlayo ma aha horyaal horyaal waa soo dhammaaday horyaal kooxda kubadda cagta Real Madrid baa qaadatay horyaalka hadal ma laha horyaalkan waa malakiya sida kelmaddu macno u leedahay laba ka doodi doontana ma arki doono waxaana arki doonaa horyaal malaki ay qaaday oo cidna aysan ka murmi doonin markaasi 84 dhibcood bay leedahay 33 kulan bay markaa kooxda kubadda cagta Madrid ciyaartay halka kuwan kulamadaasi ciyaaray 37 bay iyagu yeelanayaan dhibca ahaan dabcan Girona hadda waxay ka sarreeyaan laba dhibcood waxay u baahan yihiin iyagu inay ka badbaadaan in Girona ay ka hoos maraan taasoo markaa keeni karaysa inuu isbedelo Super Cup iyo qaabka uu noqonayo sida kelmaddu macno u leedahay sababtoo ah labadan hadii halkaa laga qaato naadigii kusoo guuleystay Super Cup-ahana waa joogtaa koobkii Copa del Reyna way joogtaa uu ka qayb galay Soomaa haddee waxay noqonaysaa caqabad kale markaa marka iyaduna waan arki doonaa mana sahlana runtii markaan eegno warar badan waxaa jiray saacadihii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga aada loo hadalayay marka sheekada ku saabsan Maxamed Salaax saacadihii ugu dambeeyay waxay noqotay in laysweydiiyo qaabka iyo kooxda iyo sida wax u wado iyo ninkan halka uu ku sii jeedo xilayaareedka markaa ninkan wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan dhammaan wararkii lahaatan laga wada hadlay nadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool inuusan ka tegi doonin isla markaana uu sii joogayo aniga laakiin haddii taa ay dhacdo waxaan anigu markaasi ka hadlay waxay tahay ninkan go'aamintiisu hadda maaha go'aamintiisu waxay noqon karaysaa nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool markay dhamaysato xilayaareedka suuqu furmo suuqa gabagabo ama marka meel dhexaad uu yahay markaas baan arki doonaa markaas baa la go'aamin karaa ma sii joogaya mise ma sii joogayo laakiin hadda waxaan qabaa waqti hore inay tahay ka hadalkiisa laacibkan arrinta cajiibka ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona ee Bavaria waxaa lagu leeyahay tobabarka ayuu kusoo noqday laakiin Jamal Musiala lama garanayo kulanka Real Madrid inuu ciyaari doono in kale kulankii hore isagu ma lama helin tobabar ma jirin sidoo kale maanta tobabarkii waxaa kusoo noqday Sane iyo Gabriel iyo Leymar intuba diyaar bay u noqon karayaan macalinka cusub ee kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa la saxiixay dokumentiyada iyo waraaqihii markaas Liverpool iyo waliba ninkan ay isaga baahnaayeen waana Arne Slot Arne Slot waa mid ka mid ah ragga ugu cajiibsan isla markaana ugu hadalay inta badan markaad eegtid ninkan aada baa loo danaynayaa naadiyadoo dhan baa raba naadiyadoo dhan baa ka hadlaya markaad eegtid nadiga kubadda cagta ee markaa Liverpool ayaa ku calaf qaaday oo almost ninkan dokumentiyada maadaama la saxiixay aan ka hadli doonaa kadibna statement bay soo saari doontaa naadiga ayuuna iman doonaa almost rasmiyan nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku dhawaaqi doonta Arne Slot inuu soo maray safka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Thiago Silvana wuxuu ka dhamaaday kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee samarkana ninkan waxa leeyahay wuxuu aadi doonaa horyaalka waddankaasi Brazil halkaas nadiga Fluminense ayaa si weyn u daneynaya sidii u heli lahayd laakiin decision ama go'aanka ma dambeysa ma uusan qaadan wuxuu ka fakarayaa mustaqbalkiisa iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa fadlan marka hadii aad nagu cusubtaa subscribe saaro si share gare meel kasta oo aad joogtaan salaam